waxaan salaan qiimo iyo qayb badan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi, golaha wasiirada oo la socda oo aan filayo inay sagaal yihiin, xubnaha sharci dejinta, taliyaha ciidanka booliska, ciidamada qaar meel kasta ay joogaanba, madax dhaqameedka, salaadiinta, haweenka, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xafladan xadhigga jirka ah ee aan naga soo qayb gasheen. Ku dheeran maayo bacad baa fadhidaan. Wuxuun baan jeclahay inaan laba kelmood idhaahdo. Toore waxa weeye sababta dhistay bankan iyo siduu ku yimi 2015-kii ayaa la soo diray guddi ka socota banka dhexe oo uu hogaaminayo Cumar Xoogaal oo ah korjoogaha laamaha Bari. Waxaa la socday Aadan Buuni oo ah muxuu ahaa auditorka banka. Waxaa ka mid ahaa Cabdi muxuu ahaa Guuleed oo ahaa kaashiyer. Marka waxay sameeyeen daraasad ay ku sameeyeen gobolka. Natiijadu waxay noqotay inuu gobolku u baahan yahay baan. Markay eegeen dhaqaalaha baaxadda leh, beeraha, xoolaha, daraasadaasoo taala ayaa maalin maalmaha ka mid a markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu na magacaabay aniga iyo agaasimaha guud, wuxuu nagu marti qaaday gurigiisa Qada Sharaf. Markii aanu qadeenay ee aanu cabaar sheekaysanay ayaan u dhiibay warqad. Warqadda way xidhnayd, laakiinse waxa ku qoraa baahiyaha gobolka Oodweyne. Waxaana ay soo dhiibay suldaanka imika igu horreeyay Cabdiraxmaan Ogood oo yidhi madax dhaqameedkiiba ay soo dhiibay madaxweynaha ogii haddaad mar u aragto. Marka warqadda waxa madaxweynaha waxaan ku yidhi warqad baan kuu sidaa, wuxuu igu yidhi bal akhri, maxaa ku qoran? Waanu akhriyey. Waxa ugu horreysay waddo ayuu baahan yahay gobolka Daadmareed oo isku xidha Burco iyo Hargeysa. Waxaa ku xigtay baan, waxaa ku xigay biyo, waxaa ku xigay daryaalka maxkamadda iyo sheelka. Ilaa 10 qodob bay ahaayeen. Markii aan dhameeyay madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii ku qusayana dee qabaynta kale wasaaradda iyo hay-adda ayaan u gudbinayaa. Taasi waxay way dhiirigelisay inaan ku dhaqaaqo. Saas orta rasmiga ku yimi oo ogolaansho madaxweynuhu ogolaaday ayay ahayd. Marka waxa kaloo yidhi imika dhismihiisa socda oo dhammaanaya wajaale oo wax yar ka hadhay. Waxaan doonaynaa insha allah gobollada oo dhan in baananka laga furo si cashuurta loogu ururiyo. Daraasadda aan idin sheegay ayay diyaariyeen guddigaasi waxaa ku jirtay markii ay isugu yeedheen madax dhaqameedka iyo dadkii mas-uulka, waxay ku yidhaahdeen waxaanu leenahay 5,000 oo beerood, xoolo badan baa halkan laga dhoofiyaa oo mara laga iibsadaa, laakiinse cashuurtii meel aanu dhigno ma hayno, ayay yidhaahdeen. Haddii baan la samayn lahaa, cashuur baa laga heli lahaa gobolka Daadmareed. Waa la idiin furay baankii, khaasada weynna waanu idiin sameynay. Waxaa la idinka rabaa reer Daadmareed inay cashuurta bixiyaan oo ay soo xareeyaan ta beeraha, ta baabishariga, midaba ay soo xareeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.